بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طابد يا الملك الدنيا تعالى ذلك جوكتان ومركلا يو برنامج كيني تحنا هاي لما قاب حي أرليا مانتا آت كلاس عتين أيرو تي في انت بدنا أنو أنيغا إذن كبس وتبيو استوديو هينو كيالا ودنكا إنجريسكا برنامج كمانتا وحن كسوا قادن دونا نور أرين أو مهيمة وحنا إنو مرتيع غرياغان رشيد أو نور حرسي أو جوغو ودنكا كنول ودنكا كندا adan qaldaneen saaska jeewan inay taaban maleenaya dhulka barafleed ee qawooga ee mudan ee marka koobaad ku soo dhawow Aero TV iyo barnaamijka Arliya waad maadsantihiin Arliya TV iyo magaranka teamka ka shaqeeya baad iyo aan idinku mahadcelinayaa inaad siisan fursadan qaaliga ah ee aan kula kulmayo magaranka warbaahinta dunida ee kala duwan waad maadsantihiin adiyad en waxaan doonayaa mar labaad en waxaan doonayaa adigu maadaama aad garyaqaan tahay ama hawlaha sharciiga aad taqasuskaagu yahay marka hore waxaan ka bilaabi doonaa xarunta umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho en marka koobaad ku dhaqanka sharciiga dawladda federaalka Soomaaliya guud ahaan maxaa lagu diidan yahay baad u maleeynaysaa soo dhawow waa soo dhawahay mar labaadna waxaan idinka mahadcelinayaa en hadii aan su'aashaada marka dib ugu noqdo ay ah tibaaxaysa maxaa loo diidan yahay in lagu dhaqmo sharciga oo kaasoo waa daruuri yacni bini'aadamka oo dhan meel ku nool yihiinba marka waxaa asbaabo badan ba ayaa jira dee dalkan Soomaaliya muddo 30 sano ah ayuu wuxuu ku soo jiray without law and order yacni garanaysa sharci iyo kala dambeyn the last 30 years uu dambeeyay ma soo dhigi sanu dambeysay meechi waxa marka wadanka burburo oo dhibaato ku timaado oo shuruucdoodii magaranka ay shaqeyn waayaan hata wax raaca dhaqamadii ba qaybo badan oo muhiim u ahayd nolosha binaadamka iyagu ma raaca oo aan shaqeynin marka sharcigaasi marka muxuu ahaa hawl qabay ama ay ku ka daateen dad buu faa'iido u tara marka uu anfac u yeesha kuwaas oo noqon kara dadka dalka u dhashay gudihiisa qaar kamida iyo gacan shisheeyo iyada lafteedna daneega shakhsiga ah wadata marka sidaa darteed sharcigu wuxuu xadidayaa xuquuqaha muwaadiniinta xuquuqaha dunida caalamka iyo wadanka ka dhaxeysa marka sidaa darteed waxa weeye dadku waxay intaan jeclayn horumarka iyo nabadda iyo wax wada ahaanshaha dalka iyo dadka iyo ciidda waxa ku jira dantooda sharci la'aantani waayo waxa arkaysaa in shalay faqri ah markii sharci la'aanta ay timid ay wuxuu noqonayaa qofkii milyoneer buu noqdaa anti farabadan ayuu helayaa dunida caalamka wadamo badan oo ama dariska baa noqdaan ama kuwa inaga fog baa noqdaan iyaga laftooda danahooga ayaa waxa ay ku jiraan wadanka burburkan iyo dhibaatadan iyo sharci la'aantan iyo inaan jirin wax xadida inay helaan marka waxa weeye waa interest weeye siyaasadeed waa interest waxa weeye dhaqaale xataa waxa soo gali karta muxuu ahaa arrimo diiniyadeed lafteeda oo looga faa'iideysanayo sharcigaasi uu ku yimiday hawlgabku waayahay sharciga inta badan waxaa la yiraahdaa muddo dheer wuu qoran yahay misna waxaa la raaciyaa weed kale oo oranaysa sharcigu waa qabiyo qabiyo tirkaasi wadamada sideenoo kale ah mararka qaar sanad iyo laba sano iyo ka yarba ayay ku qaadataa in la qabiyo tiro yani xeerka waayo sharci la'aan waxa la yiraahdaa xeer la'aan waa lagu xoolobaa in marka la qabiyo tiri waayo iyada lafteeda maxaa hortaagan baad isleeda runtii waxaa hortaagan waa run waa qabiyo qoraal weeye oo shuruucda hadda aynu yani maxkamaduhu ma aragtay muxuu ahaa ay isticmaalayaan ama adeegyada qaarkood lagu fuliyaa waxay u badan yihiin waa kuwii lixdankii la sameeyey weeye sharcigeena markaad dib u fiirisana waxa weeye wuxuu u badan yahay inta badan maaragtay haddaad fiiriso waqtiyadii aanu ardayda aan wax baranaynay waxaan baranaynay code shabinale italiano marka code shabinale soomaalo yani waxaad arkaysaa iyadoo qalin yar la midiyay halkii italiano ahayd baa soomaalo lagu dhigay waqtiyadii aanu ardayda aan wax baranaynay kulliyada qaanunka marka waxa weeye sababta meesha marka taala waxa weeye yacni waxa weeye shuruucdii dalka u degsanayd waa tan uu shaqeyn weeyday nidaamkii dowladeed yacni haykalkii dowladeed ee ahaa sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii
wixii oo dhan wax ka xoog batay markaad isugu fiiriso in geedka hoostiisa la tago oo inta badan amuuraha lagu soo xaliyo maaragtay muxuu ahaa dhaqanka waxaan la yidhaha traditional loga la yidhahdo, taasna inta badan waxay keentaa maaragtay in dib loogu noqdo waqtigii primitiveka ahaa oo luqada talyaaniga lagu yidhaahdo waqti waxa jiray uu sharci ahaa lalege biu forte, yani sharciga waxa ah qofka ugu masaliska weyn, qofka ugu xooga badan ayaa sharci ah. Markaa soomaaliya iminka waxaad fiiranaysaa yani waxa cidda ugu xooga badan leh ama ugu dhaqaalaha roon leh ama ugu tira dad badan leh ayaa inta badan iminka sharciga gacanta ku haysata. Sharcigan marka la sameynayna waxa dib u dhiga hortaagan waxa weeye number one, dadkii hore aanu soo sheegnay ka faa'iideysanaya fursadda sharci la'aantu iyagu mar walba way ka shaqeynayaan, ama ahaadaan wadamo sheeye ama ahaadaan dad dalka gudihiisa jooga. Talabaad wuxuu u baahan yahay dhaqaale, constitutionka marka dastuurka la abuurayo dee dhaqaale badan buu u baahan yahay. Hadda inta yare qabyada waxaa ku baxday intaan ka warayo dhowr milyan oo dollar ayaa ku baxday moogto dowlado sheeye bixiyeen. Ta kale waxaa loo baahan yahay in si constitutionka looga saaro qabyada waa in loo sameeyaa muxuu referendum, waa in dadka shucuubta soomaaliyeed oo dhammaystiran waa in loo gudbiyaa, waa inay akhriyaan, fursad la siiyaa ay ku fahmaan, ay isku dul taagaan article by article, ay isku dul taagaan deeta marka ay u codeeyaan. Haddii marka ay soo dhoweeyaanna markaa sidaas u ansax ku noqonayaa, hadduu cilad yeeshana markaa dib baa loogu celinayaa. Talabaad ee meesha taalaana ta kale iyadna muhiimkii waxa weeye Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya inteedii kale ay ka booday, dastuurkana ma sheegayo Somaliland inay maaragtay muxuu ahaa ay ka maqantahay Soomaaliya, waa midnimadii Soomaalida. Qodobada dastuurka markaad fiiriso waa muqadas baa ku taala. Markaa sidaa darteed amuuro badan oo maaragtay iskor saaran ayaa xayiraya in maaragtay muxuu ahaa dastuurkii la ansixiyo oo noqdo mid dhammaystiran sida kuwa dunida caalamka. Waad mahadsanta. Waayahay, qodobka labaad baynu u gelaynaa. Runtii arrimo aad iyo aad yacni bulshada Soomaaliyeed oo la dheegagsan yihiin ayaa socda. Madaxdii waddanka u sarreysay ayaa waxay soo saarayaan awaamiir leaders ku ah, dad badan baa sida la sheegaya ka howlgalay ama inay ka arrimiyaan isku dayay, way suurtagal weyday. Maxaa ka sax ah, yaa labadooda saxsan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Labaduba waxay isticmaalayaan qodobo ay leeyihiin waa dastuuri, halkaana maxaa ka jira? Bal ku soo dhawow. Runtii warwarkeeda le weeye marka xaqiiqada laga hadlo, horta dalku sidaynu ognahayba ma laha maxkamad dastuuriya male. Marka khilaafaad uu ka yimaado yani hay-adaha maaragtay muxuu ahaa haykalka dowladnimo xambaarsan, khilaaf markuu ka yimaado waxaa loo gudbiyaa oo marjacu ah maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamaddii lama abuurin oo ilaa maanta muxuu ahaa ma jirto. Haddii taa laga yimaadana maxkamadda sare ayaa jirta oo iyada lafteedu si anba qaadi karta shaqooyinka qaarkood ay qaban lahayd maxkamadda dastuuriga. Markaa taa lafteeduna maadaama hadda lagu jiro magaranaysaa waqti kala guur oo doorashooyin ay soo dhow yihiin, dowladda xilkeedii u dhammaaday, laakiin sharciyan ay jirto oo dee power vacuum lama oqola. Waxa weye madaxweyne madaxweynuhu baa bedeli kara dastuurkaa sheegaya, baarlamaanna baarlamaan cusubun baa bedeli kara, xukuumadana xukuumad kale cusub bedeli karta. Inta ka horreysa shaqadii waa inay wadaan, waa dastuuri weeye, waayo waxaa la diidayaa dalkii in dowladdaana ay ku dhacdo oo dalkii u burbur ayaan la ogolayn. Markaa sidaa darteed waxa weeye maxkamadda dastuuriga ee aan jirin waa dhib weyn bay ku haysaa ummadda, waayo mar jiclii loo noqon lahaa meeshii uu ka maqan yahay. Dhibta kale taalaa waxa weeye dastuurka marka laga hadlayo waxaa jirta waxa la yidhahdaa termina junuudika, yacni waxaa jirta yacni hab qaanuuni ah oo qodobka qaanuuniga ah loo fasira ayaa jira. Af soomaaliga suuqa lagaga hadlo iyo af soomaaliga marka lagu dhex jiro qawaaniinta waa wax kala duwan weeye, way kala duwan yihiin. Marka hadda waxaan arkayaa waxaan lasoo qaadanayaa matalan qodobka 90-aad ee dastuurka, qodobka 103, qodobka 102, yacni waxaad arkaysaa in qof waliba sidii isagu uu jecel yahay ayuu u fasiranayaa maaragtay muxuu ahaa qodobadii. Sina qodobka 90-aad wuxuu tilmaamayaa awoodaha uu leeyahay madaxweynuhu, awoodahaas oo ay ka mid yihiin inuu yahay ilaaliyaha dastuurka number one iyo shuruucda kale dalka u degsan. Waxa kale uu awood u leeyahay inuu yahay hogaamiyaha ama magaranaysa commander in chiefka maaragtay muxuu ahaa the military army, inuu hogaanka
military ee qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay yaana ilaalinta dastuurka cid kasto ku xadgudubta dastuurka mas'uul buu ka yahay inuu ka hadlo maaragtay muxuu ahaa isoo qabo degreetooyin ama uu gudbiyo maaragtay muxuu ahaa waxaha ama hay-adaha shaqada kule maaragtay muxuu awoodda uu dastuurku u siiyey marka waxaan leeyahay oon qabaa yacni maxkamadaasi meesha way ka maqantay waa number one number two dadka iminka jooga laftoodu cid waliba waxay u turjumaysaa qodobka sharciga sida iyada intereskeeda ama danteeda ku jirto ta saddexaad maadaama loo baahan yahay interpretation yacni in la fasiro sharcigii moogtahay oo qodobka lagu sarifo ama lagu maaragtay muxuu ahaa qeexo hab sharciyeed tiina ma jiro oo dadkii aqoonta sharciyeed ee khibradda lahaa dalka way ka dhammaadeen oo maanta ma jiraan ama waa dhalinyaro hadda dee soo kacaysa ama waxa weeye sharciga laftiisii muddo badan laguma shaqaynin yacni waxa culays badan baa meeshii jira marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsani waa maxkamadda dastuuriga ah oo aan meeshii jirin noqonaya baa meeshii ka maqan iyo qodobadii dastuuriga ahaa qof waliba afkaartii suuqa maaragtay muxuu ahaa uu ku sharaxanayo hadda qodobka labaad ee dastuurku wuxuu sheegayaa haddii madaxweynuhu uu arko in maaragtay muxuu ahaa khatar khalkhal siyaasadeed iyo mid amni dalka uu galo prime ministerka kuma eegayo waa in la xakameeya iminka maalinta dhaweyd degreetadu madaxweynuhu soo saaray anugu waxaan u arkaa inay sax ahayd waayo prime ministerku waddanka wuxuu galgeliyay khalkhal siyaasadeed iyo mid amni oo ilaa maanta ayaad arkaysaa in diyaaradihii turkish airline oo jabuuti soo socota oo mudanayaal soomaaliyeed iyo dad beeshan oo soomaaliyeed la socdeen in dib loo celiyay yacni siyaasad awgeed moogta yacni qaanuunki oo la jabinayo marka anugu waxaan isleeyahay runtii arrintaasi waa arrin aad u foolxun soomaali dhanna wada taabanaysa waxaase loo baahan yahay in lagu dadaalo maxkamadda dastuuriga dalku inuu helo moogta iyo dad khibrad u leh qawaaniinta gudaha iyo kuwa dibadda labadaba waad mahadsantay aad iyo aad baad maasantaa waayahay waxaan u tallaabayna xagga iyo gobollada waqooyi somaliland su-aasheedan waxay tahay mudane ictiraafkii somaliland iyo saami qaybsigii ay bulshada arliya ama bulshada awdal ee gabile iyo salal ay in badan ka cabanayeen ma wuxuu noqday diinkii biyaha loo diray soo dhawo mar kale waad mahadsan tahay mudane abrone runtii waxa weeye waxaan ku horumaray horta saami qaybsiga waayo saami qaybsigu waa key waa furihii weeye marka dadku ay wax wada qaybsadaan ay wax kala qaybsadaan oo ay wax isku og yihiin meesha waxa ku dhex jirta wax in la wada leeyahay moogta marka wax la wada leeyahay ba ayaa wax kale loo sii gudbi karaa haddii marka horeba wax wada lahaanshihiiba haddii aanu maaragtay marka hore dadku aragtiyo kala duwan ay ka qabaan ee halkaa lama sii dhaafi karo waynu ogeyn oo gobollada awdal iyo sele labadaba mar walba waxay ka hadlaan saami qaybsi marka somaliland la joogo runtiina ani aragti ahaan waxaan qabaa inay wax saxa tahay waayo qof kasta oo muwaadina oo deegaanadaas ku nooli wuxuu xaq u leeyahay inuu helo saamigiisii marka taasna maanta muxuu ahaa ma dhicin haddaad fiiriso golaha maaragtay baarlamanka waa 28 xubnood waxaa laga yaabaa shucuubta awdal inay maaragtay waxaan 11 qof ka badnayba maaragtay muxuu ahaa aanay mataraadii halkaasi aanay tegin waana meeshii masiirka maaragtay mustaqbalka caruurta hadda jirta iyo kuwa dhalan doona meesha lagu jaangoynayaana waxa weeye waa halkaa golaha baarlamanka wey hadday miisaaniya tahay hadday siyaasad ka tahay hadday dhaqaala tahay hadday maaragtay muxuu ahaa isoo qabo mansabyo kale oo kala duwan meesha lagu goynaya waa halkaa wey markaa dadku wayse soo taageen aad baa looga hadlay saxaafadda waynu la soconay nasiib darro arrintii markaa may shaqaynin sababta u shaqayn weydiina waxa weeye inkastoo dee soomaalida guud ahaan ay mushkiladaa leedahay dadkii gobolka oo markaa muxuu ahaa kala jabay oo laba u kala jabay dad markaa muxuu ahaa nidaamka maamulka hargeysa ayida oo soo hormariya doorashadii inay dhacdo iyo gruuble maya doorashadii ina dhicin haddaan waxba aan la wada lahayn siday doorasha u dhici kartaa marka waxaan isleahay waa xoog batay markaa muxuu ahaa ama siyaasad ha lagu kala furfuro ma dhaqaale ha lagu kala furfuro marka waa la marsiiyey markaa gruubkiisa ama qaybsiga ka hadlayay markaa
maqal koogii waqtigii baba inagu dambeysay ilaa maanta ma inaan maqal. Waa si arrin taale weeye, waa su'aal taagan, waana lagama maarmaan in la helo wada lahaanshaha Somaliland. Waa lagama maarmaan, Somaliland waa in la xalaalayaa. Maanta lama wada laha Somaliland. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa loo baahan yahay wada lahaansho inuu yimaado. Tan kale marka aan u gudubno intaada u gudbin mudane, marka aad leedahay lama wada laha, dad waxaa jira reer awadal ah oo sida maanta ay tahay ku qanacsan oo madaxa ah oo wasiira ah oo xildhibaano ah iyo shacab badan oo iyaga taageersan, marka dadkaasi iyagu xagee ka soo gelayaan haddaan waxba la wada lahayn? Okay, waxa dee waxa wada lahaashaha marka laga hadlayaa waxa weeye waa practical, maaha theory. Tan waa theory weeye. Dhulkii Somaliland waa lagu degan yahay, waa beelihii maaragtay galbeedkaa degan, beelihii dhexaa degan, beelihii barigaa degan. Dadkii waa dad iswadalala wada walaala ah weeye runtii, oo weliba nidaam iyo dhaqan wanaagsan uu ka dhexeeyo. Marka laga reebo yacni magaraansa siyaasaddu saameynta ay ku leedahay, nimanka siyaasiyiintii iyagu mar walba ay ku awkacsanayaan danahooda gaarka ah. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeye, dadka siyaasiyiinta ee jooga Hargeysa maanta, in badanna horaad joogtay oo maaragtay Hargeysa joogtay oo maanta oo beel walba leh, marala marka xirka laga qaado way cararaan, xamar bay tagaan. Imika safiirka u fadhiya muxuu ahaa Soomaaliya Canada, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka ee Somaliland buu ahaa. Yani waxaad arkaysaa marka dadku inta badan inay maaragtay muxuu ahaa shaqala-aantiina way badan tahay, duruufo badan baa jira, dadku inay xaalada ku moodayaan ama maaragtay danahooda shaqsiga inta badan dadku ay u tegayaan bay u badan tahay. Laakiin mabaadi'iyan ninka isagoo wasiir ahaa shalay oo Hargeysa joogay, berina xamar ka degaya mansab kale ka raadsanaya, muxuu aaminsanaa inta uu Somaliland ka shaqeynayay? Su'aasha in iskaga jawaaba taa weye. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasiyiinta Hargeysa joogta iyo in kale ugu xidhan magaraansa reernimo ama saaxiibnimo ama dan kale ugu xidhan dee way jiraan. Laakiin dadka reer awdal yani waxa weeye boqolkiiba tiro badan oo aan lasoo xadidi karin waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in la helo Somaliland la wada leeyahay, oo hadal ku furanta, oo si sharciga ku furanta, oo magaranaysa dastuuri ah. Matalan ka tusaalan ku siinaya, saddex xisbi qaran baa jira Somaliland maanta ama soo koobay. Saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda markaad fiiriso waa saddex nin oo imaaday raawi. Yacni markaa waxay yacni ku tahay Somaliland ceeb bay ku tahay, innageena wareysiga iska qaadana ceeb bay nagu tahay, dunida caalamka sida u sheegana ceeb bay ku tahay. Waxaa loo baahan yahay in dib la isugu noqdo, dastuurka dib loo furo, xisbiyada qaranku ay noqdaan saddex xisbi qaran, mid ka yimaado magaraansa galbeed, mid ka yimaado dhex, mid ka yimaado magaraansa bari. Ma noqon karto, lamana liqi karo saddex nin oo ilmaadeera moogtay maaragtay oo maalin walba matalaya maaragtay muxuu ahaa jiritaankii Somaliland. Dee waxa weeye muxuu ahaa isoo qaba, cidna wax cuntamaysan maaha. Kaasina waa boqonta qabatay ee hore loogu socon kari waayey Somaliland inay aqoonsi hesho. Waya qodobka ictiraafka isagu muxuu saqiiray baad isleeda isagu? Waa batan hadda u dambeysan ka hadlaya weye. Waxaa loo baahan yahay wada lahaansho iyo kalsooni. Marka waxaad leedahay ictiraaf ma jiri karo haddii boogta un dusha un laga dhayayo oo aanan mililka laga soo daadin. Dee saddex nin oo ilmaadeero maalinba mid boorso qaada ayuu waddan ka tegayo, aqoonsi ma keeni karaa? Waqti ka dhacday weye New York ka dhacday, Washington ka dhacday weye, waqtigii xukuumaddiisa Iraanyo oo ay ku yimaadeen ilaa malaa 7 qof oo isku wada hayaba ayaa matalayay Somaliland. Ceebtii ka dhacday waynu wada ogeyn maaragtay magaraansa in meeshii wixii ka dhacay, haddaad hadda tagto YouTube-ka waad arkaysaa ceebtaa been ka dhacday, dan walba u dhageysta. Wayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbigelinaa qodobka oranaya siyaasiyiinta arliya. Tan iyo intii ay Somaliland jirtay, annagoonan shaqsiyan ama hebel oranaynin, waxaa ka muuqday habdhaqan guulwadeyn ah. Habdhaqankaasi wuxuu dambarsiiyey ama uu dhaxalsiiyey bulshada inay kala garan waayaan qofka siyaasiga ah ee markaasi xukuumadda la socda iyo kan xukuumaddii hore ka tirsanaa, kan wasiirkii laga qaaday, dhammaantood iyagoo guulwadeynayo, kuwa xil haya iyo kuwa aan xil hayn ayaan shaashadaha ku aragnaa. Hadda markii ugu dambeysay Muuse Biixo uu gobolka imanayay,
isgarbin fara badan oo rag siyaasiyiin ah kuwa shaqada haya kuwa hore u hayay ayaa jirta. Maxaa ay u dhaafi laayeen guulwadeynta oo ay u noqon laayihiin siyaasiyiin miisaan leh oo dadkooga matala oo martabad iyo maqaam sharaf leh meel walba ku jooga? Runtii waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxaana ku habboonayd nimanka mas-uuliyiinta ama siyaasad hore uga soo qabtay Somaliland ama haddaba ku jira in su-aasha la weydiiyo iyadoo daahfuran oo markaa iyagu ay jawaabteeda ay bixiyaan bay ku wanaagsanayd. Laakiin anigu waxaan ka soo gelayaa un xagga dhinaca shacabka reer Wadal. Runtii waxa weeye shacabka reer Wadal waa dad taariikh fog la weeyey, 1000 sano iyo ka badan bay taariikh leeyihiin. Waa meeshii waxa weeye aqoonta yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga hagayo weeye maanta. Waa meeshii nabadda weeye, waa meeshii dhaqanka, waa meeshii xataarada, yacni waxyaaba badan bay leedahay. Maaragtay maxaaleyn dadka reer Wadal dee boqortiyada Wadal baynu garanaynaa taariikhda difaaca weyneyd. Marka dadka anigu waxaan odhan lahaa uun yaan lagu daalin oo lagu wareerin nin siyaasiya iyo magaraansa roog casoo la dhiso inima oo dhulka la dhigaa inima anfacayso. Wixii xuquuqi aad leedihiin inaad ku dadaashaan sidaad u hadli lahaydeen horumarkiina iyo magaraansa nabadiina inaad ka shaqaysaan, in magaraansa ay soo qaba laga waantoobo waxa guulwadayntu waa wax ceeba foorxun weeye. Bini-aadamkan uma wanaagsana waa ceeb weeye. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu dignitkiisa iyo moraalitigiisa iyo diintiisa yacni waxyaaba badan qofkii waa laga maarmaan inuu ku dhex noolaado ku sugnaado. Guud ahaan dadku way fiican yihiin oo astaamaha runtii way leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaanay ku mashquulin maaragtay muxuu ahaa in cid lasoo dhaweeya macno ma samaynayso. Qofkan lasoo dhaweynaya muxuu ummadan iyo dalkan iyo dadkan muxuu u qabtay, mustaqbalka muxuu soo kordhin karaa, intaa la isweydiiyo weeye. Marka dadka reer Wadal waxaa ka maqan waxaa la yidhaahdo midnimadii baa ka maqan. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Wadal inay midnimo yeeshaan dhammaantood, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolo, magaraansa, aqoonyahan, siyaasi. Waxaa loo baahan yahay inay midnimo yeeshaan shacabka reer Wadal. Haddii midnimada lumiyaan, waxaan halkan ku wargelinayaa in mustaqbalka noloshooda mudane. Inta badan waddanka waad tagtaa, dhawaana waad kasoo noqotay, erayga midnimo ayaad ka dhawaajisay oo aad iyo aad u qara weyn. Xaggee ka liigaysaa ama xaggee baad isleedahay waa laga toli karaa tallaabada ugu horreysa midnimada ay ummaddan ku heli karayso? Tallaabada ugu horreysa midnimada lagu heli karaa waxa weeye, horta dad islaamaynu nahay oo diin baynu leenahay, rasuulkeeni sallallahu calayhi wasallam Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wax tasimu bixablillahi jamiican, waxaa leeyahay xadhiga qabsada baa laleeyahy, walaa tafaraquu, ha kala baydhbaydhinaya. Dadka islaamka o dhan maaha kama hadlayo Soomaali, Awdal iyo East Africa, laakiin islaamka o dhan waxaa la rabaa hal xadhig keliya inay qabsadaan. Dee markaasi xoog iyo horumar maaragtay muxuu ahaa ay kasban karayaan. Marka ani waxay ila tahay number one, horta waa baahidu, waa dhibaatada ugu weyne dadka kala jajabinaysa. Meesha haddii uu faqri jiro oo ay baahi jirto, dadki isma dhegaysanayaan, ninba dhinacba u cararaya. Taas waa qodob. Ta kale saddexaad waxa weeye, systemkan guud ahaan Soomaaliya ama Somaliland basekiisu waa qabiil weeye oo tribes bay dadkii, yacni waxa weye jilibjilib baa loo kala fadhiyaa. Taa lafteeduna dee saameyn bay dadkan maaragtay muxuu ahaa ay ku yeelatay. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka maaragtay muxuu ahaa culimaa diinku inay qaybtooda shaqada ka qabtaan, dadka isku soo xidhaan, dhalinyarada aqoonyahanka ah, yacni qabiil waxba kuma tarayo. Waxaa maanta Soomaali burburiya waa qabiil. Weliba dadka qabiilkana ugu isticmaalkiisa ugu yarbaa ayaa Soomaalidu maaragtay inagu tilmaantaa. Intaa dhinac layska dhigo oo layshor dhigo qofka ummaddan maaragtay isoo qabo hadda nool iyo kuwa dhalan doonaba ee kuwa isii dhalayaanba, cidda wax kusoo kordhin karta, shaqsiga wax kusoo kordhin kara, in laystaba taago oo afkaartiisa maaragtay muxuu ahay soo qabeen lagu taageero wax ku oolka ah marka la miisaamo. Marka waa shaqo fara badan weeye, culimadu ka shaqeeyaan, odayaasha dhaqanku ka shaqeeyaan, dhalinyaradu ka shaqeysa, aqoonyahanku ka shaqeeyo. Yacni waxaa loo baahan yahay in sidii shaqo xafiis loogu kalahayo kale midnimada dadka in loogu kalaho oo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, lana abuuro maaragtay muxuu ahay soo qabo committee ama urur
يعني ما قرانا سا أوذر يونيتي ماركت يعني ما راح استوى على لوبي حيو من دمي لطاتك كشقيه جوده هي دي بدها لا يسكح حرمه سلاه رولا وصعده وارك تي هذا الشخص يعني ويا والله ما سويت قدر كي نقدم بيجي إنك استوى على بدن تدوينها أونلاين كوجرة نسوي دينا يعني أديك كوجس أحسن إن شاء الله جواب ونسين دونا قدر كوجدم بيجي وحالة دا ماشي اللي رادو وجهه أما تج وجهه بل تج وجه الحالة ده محد كلا صعب تاريخ ده ده سه محد كوك تاي سو ده هو مركب كلا وقت ما تنت هاي وقت تج وجهه وارنتي وان أدبان ورس الله ومجرد وجهه وعوي وأنوار كاتوكا وحياة حرشة ده سو ما ده ودحين يبقى كل شيء وجهه وميران أنا صبر باري وميران أدو أقانوي وده مجرد دول أنا أدو شعره وي تاريخ ده أنا وحوي ده ولا يشوف واحد من بعد سو قاري ewan oo ay wax badan taariikhdeeda marka wajale marka laga hadlayo tog wajale yani wajale oo magaca wajale laga hadlaya waa wax hadaymiday laakiin laba magac hore ayay lahayd wajale oo qofkii reew wajale uu ma garan karo qof kale ma garan karo niman baan isku qabanaa anagoo ku sii socono wajale hadda maartay laba saddex bilood koor baan wajale waxa way deegan ahaan aniga tagay aniga tagaan isku qabanay marka ninkii dega waynu garanaay bal hadda wajahaad ka hadalsan bal magacaantii ka horeysay ee taariikhdi magaalada ni bal hal sheegay ayaan maartay miiska soo saaray runtii ma dhicin qof sheega taariikhdi wajahaad marka hadda aan halkan uga bayaaminayo umada Soomaalida in la wadaagto iyo dadka reer Soomaalida intaba wajahaad magacaydi ugu horeeyay waxa la oran jiray laanta xurdinka ayaa la oran jiray markii hore ee ahayd labada albaab ay ahayd haddana way ka soo gudubtay waqtiyadii dambe hadana waxay noqotay garoonka ayaa hadana maartay muxuu ayaa loo bixiyay maantana waxaa tan loogu yeeray wajale oo tag wajale ayaa la yiraahdaa meeshan wajale marka taariikh aan fac weyn ayay lahayd waqtigii ingiriiska markii xeelkan biyaha ee wajale ee u dhaxeeya xuduudkan maartay Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxeeyay waqtigaas eel baalka laga dalooliyay biya laga helay dhulka Oman waa marka maayadku ugu horeeyay ee halka furaha loo dhiibay eelka wajale wuxuu ahaan jiray Allahu naxariiste Ismaaciil Haaji buu ahaan jiray oo ka soo jeeda maaragtay muxuu ahaa beelaha hadda ku dhaqan deegaanka Jaraa Orod ku xigeenkiisina wuxuu ahaa Magan Faarax oo ay ilmaabtay ahaayeen oo iyaguna maaragtay muxuu ahaa oo wadaagta dhinaca bariga ka saaranaha marka waxa weey magaalada wajale taariikh aad u weyn bay lahayd oo aad u fac weyn dadkuna maaragtay hal wada deganaada laakiin dawal ugu kala badnaa waqtiga waan la soo ixtiraamayay oo deynani abtigi ayaa la ahaa marka hadaba waxa jirta bankan wajale marka oo halkaas u socota ay tahay oo culays badan ku jiro taariikh badan buu soo maray bankan wajale taariikh buu lahaa waqtiga ingiriiska ka horeysay haddana waxaa timiday dowlad Soomaaliyeed baa timid oo Cabdirashiid Cali Sharmaake ka xusuusan karo marna uu Prime Ministerka marna uu madaxweynaha ka noqday markaana xaalad gaar ayay markaa muxuu ahaa ayuu banka wajale ayuu ku suntana haddana way ka timiday oo dowladii kacaanka ee October 1969 dalatay baa haddana timiday oo 21 sano haddana macna kale ayuu lahaa banka wajale kobe sagaashankii markii ay maaragtay burburtay dowladii Soomaaliyeed haddana macna kale uu yeeshay marka waxaan xasuustaa waqtigii kacaanka banka wajale laba loo kala qaybiyay dadka marka hore iyaga dhulka deeganaa xuduudkuna wuxuu u tagayay oo u kala marsanaa wuxuu xuduudku wuxuu ahaa borderku labada beelood ee isdhaleysan degan xuduudku wuxuu u marayay north and south waqooyi iyo koonfur buu marayay marka ayuu u marayay marka wixii galbeed ka xigana qayb baa dadka deganayd qaybta kale bariguna way deganayd taas dhalana way ahayd oo dowlad wada qodanayay waana la wada daaqayo dad socol baa lahaa intan aan waxna siyaasadeyn marka waqtiga kacaanka banka wajale laba loo kala qaybiyay qayb dowladda gacanta ku haysay oo wax soo saar baa laga sameeyay qaybna dadkii lahaa ayaa deganaa laakiin mar walba dowladaha imanayay waxay ku xadgudbayeen xuquuqda dhulka dadkii dhulka deganaa bay ku xadgudbayeen oo qofka beertiisa laga qaaday oo lahaa dowladda ale taasoo ahayd runtii xadgudub ahayd waa dee qof walba hantidiisa iyo meeshuu qadanayo meeshuu biyo
kacabayo dow waxan ti gaar qofku u leeyahay weey haddii dawladdu baahato waxay in laga yibiyo dadka laga yibsado taasna ma dhacayne laakiin murug baa laga qaaday dawladnimo markii hadaba 1990kii ay dawladdu meeshii ka baxday nin waliba digadiisii iyo dambaskiisii buu bankiga wajahay soo day marka 1996kii iyadoo waqti beeraha la qodaya ay tahay ayaa laba nin lagu dilay oo kasoo jeeda beelaha reer nuur banka wajaale taa markii ay dhacday maaragtay muxuu ahaa nabadgelyadaas ay dhacday marxuumkiina cigaalo markaa isagu maaragtay madaxtooyada hargeysa fadhiya wuxuu keenay meeshii ciidamo u keenay marka ciidamadu waa kuwa ilaa maanta fadhiya weeye dhulkii marka kolley waqtiga inagu yar oo inagu kooban oo ma raba inaan kusii dheeraado laakiin halkaa waxaan islahay waxa weeye xadgudub ayaa jira dad baa beerahoodii iyo digadoodii iyo dambaskii ay deganaayeen ka maqan sannado badan iminkana dhulkii waxaa lagu sheegayaa halkan waxale waxay leeyahay muxuu ahaa qoladii nalasugida halkan waxale booliska halkan waxale militariga halkan waxale magaranaysa muxuu ahaa isoo qaba ay jeeshi taasina waxa weeye runtii waxaan u arkaa inay yani hanti dad ay leedahay dhul dad uu leeyahay uu ku abuurnaa qarniyo badan in maanta qaab kale loo dhigay moogtay taa waxaa ka daran oo soo hoos raacaysa in dad badan oo shakhsiyaad gaara ah dadkii dhulkii bankii la siiyey balle ay ka qodanayaan iyo uga danle inay dhulka ku xasladaan maaragtay ku calaamadaystaan shakhsiyaad aan xataa deegaankaba ahayn baa maanta banki wajahala degan moogtahay dadkii ku dhashay ee jadka jad loogu yimidayna waxa weeye hadda silig baaba maaragtay muxuu ahaa bilaabmay in lagaga soo xero lagaga soo oodo marka siligaan taariikhdiisa haddaad dib u fiiriso dee maynaan arag koonfur silig kama jirin waqooyigana silig kama jirin wadhaqankii faransiiska weye silig wuxuu inaga yimiday etoobiya weye marka siligaa marka banka wajaala hadda la leeyahay ha lagu xiro oo xoolaha iyo dadkii iyo dadkii safarkay marayay yacni waa arrin adag waxaan xasuusanaynaa marka yani xornimo doonkii jabuuti baa maaragtay muxuu ahaa ayaa maskaxdaada kusoo dhacaysa iyo siday wax ahaan jireen marka kulley waxaan usoo jeedinayaa anu dhib uma arko dadka walaalaha isdhalay ee hareeraha ka degan banka wajaale dhibaato uma arko waa dad heshiin kara waa dad isyaqaana qof walba meeshuu deganaa waa la is ixtiraamayaa laakiin systemka iyo nidaamka dowladda ee somaliland maanta waxaan leeyahay halkaa way ku khaldan yihiin ciidamadana ha looga saaro dadka dhulkooda oo xoriyahoogii ha lagu celiyo dadkan walaalahee wada dhalay ee dhulkan wada degeyna wajaalo wada degeyna iyaga ayaa isuran dhagaxma halka la dhagu yaallaa weligood ma kala tegayaan iyaga danahoogaiyo maslaxadooda cid walba ka yaqaana marka waxaan isleeyay halkaa xadgudub baa ku jira dadka ma garanaysa ay dhibaatadaas ku dhacdeen iyaguna inay ka hadlaan oo si nadiifa oo maaragtay muxuu ahaa cilmiyeysana uga hadlaan ciidamadan dhulkii la keenay beerihii dadkii qotay ee maalin walba tiifiyada aynu ka arkayno oo dhul xaaraan qodanayana ruuxo fiican maahine dib ha looga noqdo taasi waxa weeye mustaqbalka culays badan bay keeni doontaa qof walibana maalin maalmaha ka mid a digadii iyo dambaskii ku dhashay ayuu ku noqon doonaa kos kasto maariyo qiimo kasto oo ay ku qaadato admaadsanta waayahay mudane inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena su-aalo badan ayaa nala soo weydiinayaa oo ku salaysan waayihii outer state iyo arrimo badan oo la xiriira dadka waxaan ugu yacni u sheegaynaa in qayb dambe oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waraysi gaara oon la yeelan doono mudane rashiid abnuur cirsi oo ku salaysan arrimaha outer state iyo halkay ku dambeysay su-aalo fara badan qofkii su-aalo qabo ha soo afaysto midiyaha hadduu ilaa yiraahdo mudane rashiid midarka ugu dambeeya waa maxa baaqa aad direyso baaqana diraya waxa weeye guud ahaan soomaaliya waxaan u dirayaa waxa weeye cadow badan baa ku hareeraysan meel walba gudahana cadow ayaa jira marka intii ree odol aan u sheegayn baan u sheegaya waxaan leeyahay midnimada aan la xoojiyo ku dhaqanka sharcigana maaragtay muxuu ahaa ha la ilaaliyo taasi waa taa ta labaad waxaan halkan hawlgalnida outer state waxaan halkan fariin fursad uga marinayaa shaqo badan iyo howlo badan iyo dadaal badan baynu soo galay waana mid laynooga baahan yahay maaragtay muxuu ahaa inta aynu nool lahay oo dhanba inaynu sii wadno waxaan iyaga usoo jeedinayaa dadaalka marnayaan la niyad jabin waa qodob number two
siyaasada walaalahayo lagu macluubo wada qoniimo siyaasada lagu macluubo yani wax baa khalad ku bilaabmi kara sax ku dhamaada wax baa sax ku yani si sax ah u bilaabma haddana khalad buu ku intoon kara yani waxyaabo badan baa ayaa jira laakiin waxaa loo baahan yahay wada shaqaynta iyo istoosinta iyo isku caqlicelinta iyo isla shaqaynta waa wax lagama maarmaana weyn arrintu wixii inaga gudaheenna dhibaata ma jirto waa maaxay jooga wey moogtay maamaada maaxay joogo aad baa boroma looga yaqaana markaan waxaan lahayaan siyaasadda lagu celloobin shalay wixii dhacay wixii fiicanna waa in lasoo qaato laga faa'idaysto wixii aan shaqayn karayna waa in laga tago marka wixii ina dhaafay ama khalad inagu dhaafay ama saxba inagu dhaafay hadba siduu yahay inaan uga faa'idaysano ayaa loo baahan yahay marka ayaan lagu habsaami wixii hore u dhacay hore aan u socono mada rayowdal waxaan lahay horaha loo socdo haddaynu dib eegno dee weligan hore u socon mayno marka insha allahu tacaala abroona wakaabu idin baafiyey in maalin dambe aynu soo fadhiisan doono oo magarana saahi soo qaba awdal state iyo howlaha ku gadaaman in laga wada hadlo oo si cilmiyeysan oo sharciyeysan oo niyadsamira inaan laga wada hadalo waa lagama maarmaan weyn waayo anigu hadda waxaan qabaa awdal state hadda maanta qurba ma joogta laakiin dhulkii hooyay joogtaa halkaasa u baahan tahay in lagaga shaqeeyo aniga aragtayada shaqsiga waa taa laakiin yaan la niya jabin yaan qofna farta lagu fiiqo haddii farta laysku wada fiiqo dee soomaalo dhan baan ka hadhaynaa oo meel la gaari mayno marka insha allah waa inoo kulanka dambe iyo qof waliba wuxuu u qabo inuu miiska soo saaro aniguna diyaar baan inahay insha allahu tacaala aad baad umahadsantahay intaa ayaan ku soo ahmeynayna barnaamijkeenii arliya maanta maantana marti inoogu ahaa garyaan rashiid awnuur xorsi oo jooga dalka canada barnaamijka kalena insha allah hadduu ilaah yiraahdo waynu u ballami doonaa ninkii diyaar u ah waan soo dhoweynaynaa hadayna iro t v mar walba waxaan diyaar u nahay wax walba oo bulshada muhiim u ah inaynu soo dhoweyno mudane adiga iyo dhammaan dadka onlineka ku jira waxaan idin leenahay guuleysta sidoo kale